kaha nur ka baksan iles kayi no lo shay adigan addu kiyo ifka tu jahla hayi jahla hayi jahla hayi سونا هاي وانا سونا هاي سكاتي اتي اديو حكي قلقا علقا وطاقي وطايسي ونكا دوني دا جوبي وانا سونا هاي وانا سونا هاي
يا يا بسورقي انا ربا
هاي سدوج عليها وي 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 حكو جوغاي بكيان يا وينو دوفيا يا ويا ابا ويا ابا يسعدو ابا ابا حكى لما ينو حكو بشارة لينا تحاكيها يا ابا abo warkana aad ku baaqday waa bishaar iyo khayr waa bogaadi 900% dhaaftay waan deegay abo hayay sheebirowgi farxad baan bartay oo baaska dowladsiisan baad yeleni gaaray ballantii aan ku qaaday abo hadda buuxinay hadda waa ilaahay ma hadii ima kana noo de doinka ku geeyay ku fooradeeyaan manual iga dhoofiyay waxay tirtay jaamacad waxa sameeyay magaran adresna kama hayo gabadhi saaxiibadeeda ahayd waa inaan wiidiyadi yada isiin adreska hooy ah hooy ha ku dhacay hooy aad la sheekaysanaysaa waan xeer mashquulsanahay yaa hooy xeer mashquulsanahay inaan kaygi wacnaayo waxa jooga adduunka wehelkayga ahaayo ilama iyo waagi aabbaha wad ku qaaday anaa kuu lamanayo wiilkaaga kursa mooye waan ka weecday dantayda waa adiga ay arkaayo cimrigaygu ma weyne waa dartaa wacanow waxa aan rag bawdaay ee hooyo waanadeeda dhagayso wanaagii nolosheeniyo waxtar baan kaa sugayaay wiil aqoon lahaw hooyo sidaa baa inoo ballana hooyadaydii wacnayday waanadaadii farayso hooyo waan ogolaaday alxamdulillah maanta intaaba leekahay anaa ku nasin hooyo marxaba hooyo waaye markabay waa runta waxa weeye reerka keliga waan wada leenahay adeer adeer sidaa ay ku leedahay waa runteeda annagu sidaasi aan ahayn kumay dhaheene hadalka dee lagu wada tuman maaye sidaa ay ku turun baa dee unbaa dayaale waana lagu wada sugayaa la fiican baa tahay adeer sidaa ku wada hawsha waa adeerka ay hadda si fiican u maqal hadda waa ku ducaynaynaa ha waan u ducaynaynaa ayaa xaj wuxuu leeyahay guursan ha guursan miyaan ka yeelayaa wee bilaabmata waa kaa dacwaduma maalin kasta marka fasiidka dimaash saaxib aye kaala dimaash waxaan ku yidhi saaxib waxaan isku ogeyn inaad ii raacdid dee maxaa la dhahdaa fasiidka maxaad igu daysay san ku raaca adigii walaalkay baad ii tashateen bee uurka afarta bilooda ee aad caloosha ku sido ilaa intuu ka dhalanayo intuu jaamacad ka dhamaysanayo anu maxaan ahay ha guursanin buu igu yidhi miyaan ka yeelaya adda kaa yeeli maaye ma dhici karto anaaba kuu noolasay waxaa ma jirta nabaxadeeda ma inantu way guursanaysaa dee yaa guursanaya dee inantu intaabay xaq nagu leedahay maaratayna shan ubada intaan dhalaynay ilaa intaan kaa foolinaynay kullu abaalkayga ma gudi karayne ha iska guursatid dee intaa una abaal qushayaade waxay ku hadlaysaa muxubo walaalo walaashaydii wacnaydee wehelkayga ahaydee weedhaydan dhegayso waqtiga maanta la joogo ma wanaagsano guurku oo waayo raggii waa wada weerar waxaagay ku socdaane walaal weligaaba ha guursan waan guursan anugu way guursan maad guursanaysaa waan guursanaya ilmaha awrka ku jira ma aragtaa ilmaha hadda markuu jaamacadda ka soo baxo markaasaad guursan ilaahay
waxaan guuri waxaan maqlaya waxaan maqlaya waxaan maqlaya waa adurta waa ishi waxa soo baxay ma garki waxaan guuri waad gafaysa gudub baad galaysa gabadha guur haw diidin hadii aad garo weydo adaa goob xun fadhiisan waka al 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 Thank you.
waa darmaan lacagaysatii iyo waa dameer iyo biyaheede haddaan dux caashaqa idadakay ku dhaa miyay diidi kartaa waar degan waa ila fiican gabadh daacada weeyo ma doonto wiil ilaaqee maxaad haysataa maxaad ku qooqday war guur hadday diyaar u tahay anigaa u diyaare guur hadday doonto anigaa u diyaare ma adaad damacsan war malaha wiil daftafleeyo dumarka beenta u sheega ma doonayso warkiisa maya adigu maxaad igu diidantahay ma adigaa damacsan ii sheega tahay jacaylkii baa kaa muuqanba maya imika un baan kuu sheegay anu aniga kuli ragannimadayda maalkana kiiga saaxiibkay baa tao waa kula qaban lahay laakiin jacaylkii kaama muuqo ninkaagan maya maya mar haddaan saaxiibkay wax kuu sheegtay inaad adigu wax igala qabatin baheeda عشق ما يلين عطيان عدوى
وروح وطيني برمي بخاطر على الجدي عويكي خيركي طبعك حين وروح وطيني برمي بخاطر Thank you.
maanay inaguna iswaynaa wadaagna jacaylka waqti baanan ku hayne walaal ani haygu nugu in ana haygu wareer jacayl baa walwaasho waana qaadani maaye waa inaan ka tagaa adigo oon iswareerin walaal way ku nacdeen wadada cagta saaadiyaakulahadlay markii hore adiyaa kuu baanaa ina yahay jacaylkii inagoo yaryaro iskuulkaa dhiganayna wadnaha iga abaaray beerkayga weli kamama adu maad ilowdayba amidi class baana iskoolka wada dhigan jiray waxaad ii sheegday miyaanad xasuusanaynba sidii umma ku jeclaa gu'aankeedu ahaa gabadhi ama guri ha kuugu jirto ama goda kaaga jirto gabadha guur ha u diidin haddii aad garan weydo goob xun adaa goob xun ka ooy alla ayaa u kala warama qofkii aan iska eeganayay ee dameer iyo biyahga ahayd buu ku leeyahay saaxiib wax ila qabo qofka maa jecele alla ayaa aniga saaxiibka inoo kala warama dariiq baa kaga tegay wuxuu doonaha sameeye saaxiibtinimadii waxaasi ma laha alaabtan aabo asalaamu calaykum calaykum asalaam aabo aabo waxaan ku idhi maanta waad raagtay maxaa ku helay aabo aabo shaqaday ku badaydo waxbaa iskala dhameynayay doobkii aan dhalay ee daankeygu isiiyeyo dardaarankayga dhegayso waa yahay aabo aabo dugsigii aad baratay dibloomkii aad ka keentay daankeen ma khasaarine waa anigaa shaqo doorahoo durduraysa ku geeyay dhaarahaan kuu dhisay baa daraasiin kor u dhaafay oo duus milyoon baad wadataa aabo daayinkii ku abuuray oo dugsoonow nebigii dariiqooga ha dhaafin dalkaagaa u shaqee dadkaagaa u adeeg kii daciifa wax sii oo ha dulmi ruux weliga hablaha dahabka ana afar buu daayin baneeyey haddaad guur damacdo anaa kuu wala doonayo degdeg kuugu aroosiye middaad dook la wadaagto dadkoogii horgeeyo aabo xalaal baan kuugu duceeyey yaa aabo aabo waan guddoomay digniintiyo dardaarankaadi faraysee ilaah u aabo guddaa ii ducee weliga aabo aabo ducadu waa taad halkaa ku gaadhay ibn xalaal baa too waan iska ogahay aabo saasay noo ballana marxaba aabo way way inankaygii way maxamuud ba inankaygii buu maanta jabiyey way inankaygii mudnaa maal wixii aan shaqaystiyo
muruqayga u looday mataanahay ka jabsheen odagii maxamuud kulba maagaayo ruux bud mareera la gaaday madiweeye yarkaygu macid baa garab joogta aabihiina mooge mowdkaa la caraabay way adeer meesha ma joogo way tolaayey meedhadu xumo haddii uu maxamuud masiibada aan ku sameeyo iilka maanta la jiifsan anaa reer marowayne ma qashooda ahay nacnac looma baahnee haddaad inankayga garabkiisa noqonaysid ood odagaa maxamuud laba ka kala dhigaysid naftaydoo dhan baad leedahay haddii kalena adaali waxaan ku leeyahay may maqli markabooy sidaan u galay anaa aqaan saa uma de odhanaya uu dhacayba waaba la qaadayba berina waa maxkamaddii waxaad haysidba maxaa layskaga faani waad arkaynaaba muruqayga ku daaq waa sax weeyaan inankayga way halkiisa waad noqonaysaa aniga bes waxba kama qabo naftayda dhan baad leedahay maan muxubadeeda amaankayga qaado iyadna way moogtahay intu
dabayra kala baxay anigana rag nagashada inta uu iira asaday durbara ranka mayday intu rabayra kala baxay anigana rag nagashada inta uu iira asaday durbara ranka mayday ifka ruuxa ku jeclee runti laga marooro runka lagu mareebe nafsi lama rabaystiraaligeliya runti laga marooro cinta lagu mareebe nafsi lama rabaystinafsi lama rabaystinifka odagaas odagaay jabiyey gacan buu sheegayahay haduu meel kasta iga jabiyo kama haday inaanu ina tiso maanta dhukan maxaa ka dhacay buuqan waa maxay oo lalaa oo kursigiina maxaa riix saddex jeer labaatan jeer baan tegay maxkamadda maanta waa caadi waa shaqadeedi wax kalaa jira dacwadani waxa weeye intaan dacwadda gelin baan u kaaday horta viso quarantaine viso quarante deux ah viso quarante deux je vous écoute votre citation s'il vous plaît wala iga waran xaaladiina la citation cinq cinq très calme très calme pour le moment waa nabad ku soo ma ha noos yaaliyen yaa noos yaaliyen ok waad madsan tahay shaqada wada soo gala ciyoona dacwadan waa islaanti caasha islaantii waxa weeyaan haa waan gartay badriye baah iyo baa guudishanaar dacwad kale yaa jitaadan okay waa xariifkii kale kanay ninkii ina khayr jibiyey haa anaa garanaya ware askari askari wari soo sari war aniga lay wataa ma nin baa daawad maxaa hooyadeed sadda waxa hooyada magaceed waa umma warfaa baa leedahay waa ku xiran hadda waan ku celin alkaabad hooy umma warfaa baa leedahay haddooda fugarayaade maxamuud oo dhegayso adigoo odaya oo weliba geddaa jooga inanka maxaad ku dishay haay subirka anigaa dilay oo afweyntaa ka jabshay oo ida baanu lahayn ya dooshadii igula wareegay aduu dooshad yar maxaad u dishay maadiga dhahay oo maxaa inanteeda isaga u geeyey iyankaada maxallada ula joogay markaa waa maxaaba u geeyeyba inanteeda waxa weeyaan adeer hadduu inankaas inanteeda la joogo mukaa adeedeeyey mayadaa ka soo dacwootay bal maxaad usha ula dhacday waxaad ku hadlaysay bardaawo
وردوا وحي الله هاي نتاكو إلي هاي أدوك يكوش قيسيان يقول أفك السارين أغلقي بأسدو يساقوه ضمعا والقلب أرقى هاي قولوا بعيار إمي كان يقول يا أو أدقى أمبنا يو أغلب أن لهيني بل أشي سداي إمي كان ورك يقول وانك stop itali talma ana wadi garanaysa shakada wad maqash adaa jeelka ka ooy waraaqad ka hay halka u dambaysay sunkana ka sar ka hay wadani feena sidoo waqad ka sar waxa la arfin taan ka ya oranka ka doon ka baawr la sar gari boys soo maxkamada gaayay شوفي يا عندي على فضلي ما فعل هذي تبي قف وحبسان سلاحي ما نقدر بانو بري وجه البرتك إنسان كبر ورنيا وما قام بحيه وما قام بحيه يسويس أنا قام بس ديو هذا بارو أبراري بخور قوي بدبادي عبد القادر جيران يو إيه بخور قوي بدبادي وارا ديقا أبراري يو شرفت هذه برقرشي بسم الله يصورا بخور مصا صور ايضا ما سيسيجن هاي دول يوت حلو حيير قربي حيير اي الاقي فانتوم كان شي امك قبه انا حالي هاي دميس يسيقونا هديو اريو وهديه سيسا عندك اي نواليسا ياره لو ياره هاتي بعد الواحد كنتان أنا أقول هاتي بعد واحد كلنا هو واحد طرينا نقول شغل هاي بقول سلم حاشرية وحاشرية واحد حيا ولي يعني وحن جاية ولي يجي بخيا بره يا رب هاي بقول كده ما رأي مغيا هاتي أجا هاتي واحد كلنا هاي ما نعرف واحد طرينا نكاسر كسر لك أي شيء إذا قوسوا ما حاشنا يتبلو حاشنا يهيك وحبا كرنا بلا ويديو حتى ما تبارت وعينو ايك انو حاشنا يهيك بواب ورشاس وياري وياري وحلي ولا حتى كنسا سلام بسا محاشده محاشده محاولولني محاولاقه وحي اذيك مركي اذكوري هو ايدا جوكتي كشده ايك ولاقه يعني نشده والهجورسن وانغورسن وعاوا غورسن وهبيت بان غورسن سوما غورسن ما انكبوبا واد غورسن واد اسكا غورسن هجورسن وانغورسن ولا المحبوي هجورسن وانا اقبل طول الرماي ولا المحبوي هجورسن وحاجي دونيان ولا المحبوي هجورسن علي ولا قيان ولا المحبوي هجورسن ورير بين الرماي ولا المحبوي هجورسن وانغورسن وعاوا غورسن يا هي بالكالي كالي كالي ايه ما محسن الناس بس علمه اد اوو بلان قاداي او دمهست جامعاد يو بيلكو هريان حسنا اينا تيشر اسكدا اسكسيدا استبك ودا واسر انا ما هنا اسكسيدا اينا دون حارس او بيحي اديكا اي كا كان ويدنا ام كو غيني اسكدا انا عاد اي مسقعنا او اسك روغني نبا كوار ورت هرنبا باور كي با نغا بنجري هو ما هو نغا جني امي كو دولدغا محكمتي odayga waa in xeer laga geeda dawladdu wayna wax ka qabtay xuquuqaha haakinku waayir sugeena askariga way la socdaa
waan dhiibaynaa. Waxa weeyaan bal iska ilaaliya dhalinyartan sheegaya odayaal sifilboodiina jira oo mar alla markay arkaan wiil la jooga gabadh ambaha haata matu kale bash inigu wax igaysan bash waa ku haysan dhuug xisakum iska ilaaliya waxaad garteen maa waa dacwad oday dembiila dembigii u geystay halkaaga kugu qoran tahay xeerku wuxuu dhigayaan baad ka mari xeer baad sheegi maxamuud xaajiba ma jooga iwaykan nin yar mooga ma jooga ninkii uu jabiyey hooyadii abiiba soo ma joogaan waan joognaa waan dhannahay xaakilow haa maxkamad nigeyigeennu markii ay garta baadhay gardaradii adigaa leh haddii oo maxamuud ayo sharcigaad ku gaftay geygeenna u yaalla nabaddaad ku gafto dil baad geysatay weyn odaynimaad ku gafto xilkaagaad garan weyday inankaasi aad ku gafto gacan baad jabisay gabadhaada aad ku gaftood geyaankayga u diiday jacaylkaad ku gaftood god madow ku xeraysay isku soo wada geeyo dacwaddii la gorfeeyey waxa aan garanay gacantii aad jabisay dhiiggii sii gobooleeyey dawo wixii ka gashay wuxuu gaari ku raacay isku soo wada geeyo amilyo witsa guddoonsiinanka iyo waalidka garab joog haddii aad garan weydood guunyadaa bixin weydo sanad baad gali jeelka go-aankiina wuu kaa ee maxaad ka leeday arrintaa horta gabafkaa isa saaran iyo jacaylkaa god madow ku dhacay anigu kowli dembiga oga meyh waay meyhiiyo waxa weeyaan ku yar unbaan ismaqnay oo gacanta aan ka jabshay waa jabisay xeer guuna baan lahayno deeru haddii la jibsha moolaha la bixin jiray xeerkii loo yaallay markii lagu mariyey waxaa tiri oli waaba ciyaara iminkaan kaga goyn aday afka unbay ahayd afka unbay ahayd hanjabaad nin weyne ubahayd ada iska daa baydhbaydhka iyo afka unbay ahayd ee gacanta ahayde wixii lagugu xukumay waa kaa wax ma ka leedahay baan ku yidhi ee adeeranu kuumi ma hayo kuumi aan ku bixi maanta malino 800 malino ama sana xadhiga waan kuuli malyuhun baa seegiye shan aan meel ka soo qaada ma hayee yarkaasade ma garanaysaa waan garan madow oo baru intaa leegtay waanu qari waanu loogi oo waan ku buulayn war waxaan ku yidhi maxamuudow arrintaa waan ogolahay iyo abeel baan ka leehay labadan may abeel baan ka leehay xaakimkii geygeenow nin kastaaba agoohee dhibta gaadhay naftayda gabadhaasaan ku dhaafa gabadhaasaaway dunya yaa layga doonin gabood yaa la igeynin gacalku way iga saamax warwaasha dagaal meesha ma yaalle waa mahadays murtiaiyo moron jacayl maxkamaddu way xidhan tahay dibadda iskula baxa inankaygii baxsanaayow baarka aanu fidhaayow maxaad noo bahdishood dhiiggaaga u biisay hooyo maa lagu baabay hooyo maxaa kugu dhacay adeer adeer ikale ma odayga aan islahaa afka maanta ha goosto oo usha aad ku garaacdi oo magtaadii aad ka qaadid oo aad ka aargoosatid baad adeer ii garab joogsani ma oohintii markaba cadday ii kale markabo ma oohintii markabo iyaad aroori maanta ku dhaafi adeer weerku sidoo aqligaaga xumaa hooyaday baxsanay jacayl aad u ballaadhano
بوليو يقول ربا بدن كيغا وحيالو بيلا باي هورتا لي بانها يقدايا نبرو بوكسداي بوكجع علم بوكسوتي أنا أجغن يو أنا أجغن يو إنكو دي مصاف الله أني كاكو قفوي قضب تاقل الفول هنا يقبو إلياني نكاس جيسي ويجي ونكسنو قراد وين الرسي برسدو ويجا قاري قرمتكو يتهيئيك قبوت بو يجا باري قو يدي بو يجا داي وغيانك قوائيو بلحط بو يجا باري جيسي قبولي ايو جيسي قبولي ايو دمان قوانكو حكو قاري